arkuna dawladdu meeshay dhalisho ku leedahay sheego tilmaamo oo tilmaamo yiraahdo halkaas bay dawladdu oo halkaas aranagu wax ka qaban doonaa yiraahdaan laakiin imka waayada dabo waxa jira rag mucaarada oo ay tama mucaaradnimadana ay tarmaha mucaaradnimada marka qofku aduuna kala garan waayo xisbiga mucaaradkii waajibkiisa iyo hadduu kala garan waayo waa nasiib daro nin dhan oo madaxweynihii caayaya waa jaahilnima u geynaysa waayo hadduu wax kala garanayo shaqsi lama caayo degeenka watani oo in badan halkan edeb daro mountaintu t v ga soo hortaagay ka caytamay waxay u geynaysaa baan leehay waa edeb darro waayo shaqsi lama caayo waxaa u geynayaa waa jaahilnimo waxa weye nin madax isku sheegaya oo haddanaytu isoo taaga mikrofoonka ay waxa weye waxaan leehay ka waan tuubo ha ka waan tuubo ha ka waan tuubaan leehay